madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagare ayaa xilka qaadis ku sameeyay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada isagoona magacaabay kuwa kale oo cusub. Laftagareen ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilka uga qaaday wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdullaahi Cali, iyo wasiir ku-xigeenka warshadaha Jibriil Maxamuud Aadan. Xilka wasiirka waxbarashada ayaa loo magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay Cabdulqaadir Cumar Cabdillaahi. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka waxbarashada ayaa loo magacaabay Cabdi Fataax Isaaq Maxamed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sababta xilka qaadistani ku sheegay inay la xidhiidho baahi loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo shaqooyinka horyaala. Ugu dambeynba waxa uu faray wasiirada cusub inay si degdeg ah xilalka ula wareegaan, isla markaasina ay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqe ee loo igmaday. Koonfur Galbeed ayaa haatan la daalaa dhacaysa dhibaatooyinka kala duwan ee ay ugu daran tahay midda amniga, waxaana deegaano badan ka haysata kooxda Al-Shabaab. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Telefishinka Caalamiga, Star TV.